بسم الله الرحمن الرحيم وحاوية وحال مانتا إذن صوبانديقا يا سيدي لود دلي حل دبانات متقانا أمينة عبدي وحا إذن صوبانديقا يا سيدي لو ري قرونك عالميقا هي ديارده هي مقالة المقدسوع يا عاد انترنشنال ايربورت وحال إذن صوبانديقا يا وحاوية عدايمة بوحا وحوصو شاكي كجرين أو شاكي إيغا جرين أن فهد ياسين إيو حلوفاد فرماجو سيدي ودونا يان اندالك إيقالا سكردان وحاوي ألكان وحانكو هيا موقالو وحاوي نساء إني فلني سي عدين إيا ويركي متقانا لغوقا لقرانكا أن وحاسو جريي say ragii waarkii furiyay baawurkii wateen muqaaladooda waxaan soo giliyay ma taqaan soo gelinayaa ayay ka dib barta aan ku leeyahay facebook ga labada baawurkii sahanka aha iyo askarti markay degayso markii la dilayo askariga sida weerarku dhacayo kulli halkaan aan ku hayaa waana soo gelinayaa ma taqaan bartayda facebook ga iyo youtube ka waa soo gelinayaa tiktok guma ogola sida la tahay marka halkaas ka daawo kartaan waxa weeye waxaanu ognahay in gudi la magacaabo maalin kasta gudi baa la magacaabaa waka 1 2 magle dharkii nisay wataan waxay wataan ilaahay kuma sabadiiday kaarkii nisay wataan marka laba shabaab oo shaqeeya shaki ku agil marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay ogtihiin gabadhii elmar cali axmed in la dilay guddi baa la yidhi waa loo xisaaray baaraya dilkeeda wax dambos ka warramo ma haysaan waa ogtihiin duqan magaalada muqdisho in la dilay cabdiraxmaan yiriisow iyo xulufadiisii guddi baa loo xisaaraa la yidhi wax dambo ka hadlo ma haysaan warkiisa doon ma haysaan duqan magaalada muqdisho wey dhaqaatiirtii golley waa ogtiin in la dilay guddi baa loo xisaaraayda warkiis dhamaysiin intaasoo weerar baa dhacay wax waramaa ka haysaan 15,000 oo caruura oo hawiyaa ayuu farmaajo qaaday oo ertarii geeyey oo ma taqaanaa ilaahay kuma sabadiidee ay ma taqaanaa halkaasi in noolii geeri aan laga warhayn iyo meeshay aadeen ra-iisul wasaaruhu warba uu sheegay wuxuu yidhi guddi baan u magacaabay heer wasiiraha ah soo kormeeray wax waran miyaa ka maqasheen may marka waxa weeye maalin kasta been baad dhegaysanaysiin been baad dhegaysanaysiin been farmaajo iyo fahad yaasiin iyo xulufadiisu kama go'na kama go'na ha ruba ayuu sheegaya kama go'na in dalku doorasho ka dhacdo dimuqraadiyad kama go'na cadaawad qabiil bay qabaan farmaajiyo xulufadiisa shabaab bay la shaqaysanayaan dadkay laynayaan innaguna waa ka aamusannahay indhahan ka eegaynaa farmaajo waa qarweya waa kana dhegayso farmaajo waa qarweya nabadna ma rabyo intaana dhaba fiiri dhegayso shacabka soomaaliyeed aan ugu baaqayaa waxaan diyaar u nahay inaysan doorasho dhicin run ahaantii marnaba dhici mayso in dalku doorasho ay ka dhacdo saas darteed waxaan garowsanay in wadada keliya ee furan ay tahay in shacabka soomaaliyeed loo horseedo burbur maqle farmaajo intaas ka dhaba mentally oo wuu xanuunsan yahay maskixiyana wuu xanuunsan yahay marka caawa waxa weeye waxa dhacaysa baroor diiq weyn oo ay ka qayb galayaan madaxda hawiye xasan sheekh maxamuud saluuf sheekh axmed xasan cali qayre dhammaan qaybaha kala duwan culimaa oo diin ganacsatada oo loo samaynayo gabadhii xildhibaanada ahayd ee beledweyne lagu qarxiyey ee aamine cabdi ee gaal jecel ee hawiye waxaynu ognahay ikraan lama hayo guddiyadii la magacaabo lama hayo aamine la dil
قف كستا او هوياه غيريدا او سوغايا انتو عدوغو وي ماني او سوغايا كامرا صوب بحي قرغيس هدو سواشو حيتا نبكا لا عياهي دو دمانتوي سيديوي هوية او قبادي كران سيديوي هوية دادكي انكوسو الدولة اي عدوغاه ساكدو القادي كران قادكا تلافونكا اي تيك توكا ayaan ma taqaan soo soo gelinaya shacabka si aan aragtidiina aan u cabiro ee hadii aad hawiyad tahay ama hawiyad dantooda hayso dood waa ka qayb geli kartaa hadii kale halku dood kaaga ma furra hello daar al soo salaam wa ka qaaday ee qolan baa tahay qornin ay wargidro saxda wayay in hawirgo saxda maalin kasta waa aragtaa dadkii waalidinaya gabadha ilba ahmed waa tiila dilay gudoomiye abd xakiin ee juwaati la dilay ee waati injineeriso yaraga gudoomiyashay way kala wada qirxiyay gudi baa la saaray baaris baa socota aruurti eritiriya loo qaado baaris baa socota dhaqaatiirti goolay lagu dilay baaris baa socota baaristan socotay ee aan wax natiijada lahayn ee aan warkee daba la helayn iyo dilkiya ma xaqaan ekraan tan hadda oo ma taqaan maqan oo in la ino shaayay dhibta laga warayn aamino la dilay oo meesha lagu dilay weerarka garoonka diyaaradaha waxa dhacay maalo walba gudiga loo magacaabo leeyahay sidee baa looga xoroobi karaa su'aashtaas wi maanta neew taaso dhan waxa kaaga fudud inay dhahdo al-shabaab sidee looga xoroobi karaa ninka asagaa al-shabaab ee waaye farmaajo al-shabaab waaye ma garatay waaye waxa aashayso dhan waa wax runa farmaajo al-shabaab waaye ee ninto farmaaji joogo ee Soomaali nabad ma noqonayso waaye haddaan la taagin yahay waxa waajib ku ah doorashadan qaban qaabadeed in la iska dhaafo asaga xabad looga soo saaro filada Soomaaliya waaye taas aad xabaar ma garatay haddii ninka xabad magaalada Muqdisho looga saaro gacanta hawiyi dib ugu laabato waxa waa madaxweynnimadii mardaga asaga asdaga mardaga allah dagaalaa mar labaad dagana asaga asdagaalaa ma garatay waaye waaye oo kadan gacanta hawiyi inay dib ugu soo laabato waa baasha oo anaa anaga gacanta aan ku heyno inta Soomaaliya nabad ka noqonayo xitaa kursi aan loo tartamin imanka wiyaha tijaarta dhaqaalaha haysto waa aragtay shuruud shurta meelaha ka qeyqeelinayo dhul ma heystaan dadna ma heystaan waxa rawaan inay dad maamulaan dhulkeena anaga askar anaga maamulaneeno taas aan qabaa ma garatay ninka aanana Soomaa miyo hoggaanku gaaray miraha ka gurtani oo marka ma la joogaa xilliga dhamaantii gudaha gil lahayn hawlgalka ful lahayn waayo waa ogtahay maanta odayaal ma haysana waa aragtaa hadlaya uluma udin ma haysana garacsadu waxay sugeen in la baadi in la qarxiyo iyo in la dilay sugeeyaan guriyooda ku sugeeyaan dhalinyaradu maanta ma tahay intaan kacno inaan caasimada xoreyno oo waxay ku sharashuuray joogaan ka saarno ninkaan aan ka soo saarno neew aad iyo aad waa mid hadda qorsheysan aad dadka micnaha waxa sharciga gacanta ka qabanay waxaas wandhiga xataa kuma qaadatin waa ogtahay adiga laftirkaaga wallahi wandhiga kuma qaadatin dad hadda waxay yimaadeen magaalada Muqdisho qabiilkoodana baa isku jiraan intay suud soo gishtaan shaata aad ka soo gishtaan dadkeena meeshaas filada Soomaaliya ku baabiyaan danahoodana aan waxba ka ganin dhulalkoodana nabada marka anagaana looga baahan yahay sidaan waxaas aan uga tashan lahayn ma garad Soomaalinimo iyo soo dhaweyntii waxa waxna lagu qaldeey waa sanadihii hore oo dhan lagu qaldeey wala kaada anagu soo wada jeednaa hawiye wax dano ugu jiro wax laga sheekay haye Soomaalinimada iyo beenta iyo wax la horwado iyo midnimada iyo waxba kama aniga ila ma aha ben hawiye dhulba Ilaahay siiyay dhulkooda inay intay goostaan nabadeeyaan barwaaqada dhuuqaan oodkooda waxbarasho u helaan mustaqbal wanaagsan u helaan nabadgelyo ku naaloodaan albaabada soo xirtaan wax hawiye u dhaama anigu maanta ma arko aad iyo aad oo noo sida saateeleen oo kale toole anaga dhulka ugu dhaqaalaha badan Soomaaliya haysanaa ayaga dhan waa ka opportunity fiicanahay maanta Soomaalida kale oo dhan waa ka opportunity waa ka micnaa fursada fiicanahay caasimadii haysanaa dhulalkii dhaqaalaha dhan haysanaa Al-Shabaab waa 2000 oo wiil haday ugu badato 500 oo hawiyaha ku jiraan inta hawiyaha banaan ku soo baxay leeyahay inta kale madaxa laga wada jiraan way mudan jamaal salaamullah ninkaasuna naxariis badan weeso u hadlay aad aan ugu diirsaday waana wadeena dooduhu waxa ka soo bixi doono wax qeyr qaba midnimada ka soo bixi doonto waayay deeqacday hayso dhaw
وادوا أبتي السلام عليكم أصحابتا دتك دن قرابضة والسلامة وعليكم السلام ورحمة سيدي اللي وحو رأيك أنا مقدسو أو أرقيح السدى أما فهد ها هذا أنفر ما جاء هذا أما كوة كلافة الدول ها هذا أن لغو حو رأيك أنا قورميسا بالله بكرنا أرنتاس سو أش تاس ويمانت أبتي مقدسو ها لغو حو رأيك أنا فرماج إنا في لدان لغا سارو فرماج انتو في لدان كجور مقدسو وحكا هقاقا يمتشرا وايا شلا دانا ودن بيساني وحان دقنا هاي دقمد ورديق لي برحاد شلا دانا ودن بيسي اسكرتو ده باور يريسا قصو عروالك الارض واي ماشا وحلو هاي مجرتو امن ميالو مالول بد شعب كينا للايا حتى قبيل كينا هوية اهان شاقه دا ودونون ماشا وحان للي هاي سعودا لابتاي تاكي ما تاني يعني يقا واي marka waxaan dhigaynaa argaga xisada iyo caadawga iyo farmaajo anaga la qabto madaxdeen waxaan dhigaynaa cadoon dhalinyaro rabaa abti cadoon dhalinyaro ayaa lagu xali karaa arinta lagu ma xali karo meesha waa in uu sir soo celiya dhalinyaradu waa in hukood qaataan waa in cadoon wadooyinka lagu jiraa waa in aan anagu argaga xisada gacanta u tagnaa waa in aan dadkeena maalin kasta la dilay gabdhaheena horteena ku maqan aaminaan maqan ikraam baa maqan awbar ordiiq baa sameynaya ماركس تحسيب على صميني إن إلما على أحمد بالو قدري متق أنا حال وتوتي إلا حد واحد نسيجاك بين مان وحوي قدوميه قبل كبلاد الجريس ولا دري نتيجة ما ما هي قدوميه دك ما هذا بارد دري عبد الحكيم دجون واحد نتيجة ماله عروتي أرتلي كم بعد نتيجة ماله ماركس تو بين بال الشيء يا قدي بالله ما قاعد برواق صورن بانا محانو قبا عنا عشر شور محاسو مالين مالكس نقول الدنيا محان داعي أبكي هدانا جينا قرب سسينا وعنا جينا دي رجلين على السماية ولكن هذي عشاني مضح داني بكاني وحاني ألوى وضا بقايا وحدي رجلين كميهي سنة مبنان بيحكرنا ممدهارات كتن عالم ميرت ومصر كتن دباتا مغالة مقدشة تالو فرماجي سفر كيسيا نهاي نو سدعي لا انه واي وتاسا صح سعر كاس وفر بيا واي واي هاي واي قف حي سو قبنيا واي هاي خلاص مدار واكو سلام وكا قال ان انا غورت فكر كان قبو وحي تهي ان farmaajo horta in la iska bixiyo oo xog lagu bixiyo waaye farmaajo bariyo ku biximaayo farmaajo ee kaala soo baxna ku biximaayo qalin iyo warqad ku biximaayo sharciina ma yaqaan waaye farmaajo xabadu yaqaan xabadha lagu saaro laakiin saaritaanka ka hor waa in go'aan la gaaraa in aan dib dambe loo soo celin shurshur iyo saangur dambe in aan muqdisho la keenin maya taasi taasi waxa weey tan hadda dooniyo weey in loo diyaar garoob taas laakiin haday daahir noqoto maalin walba dagaal aan galeyna ilmaheennuna waa ku baabaayaan kadibna saangur iyo sharashuur aan sharciyaba aqoonin dimuqraadina aan ku dhalanay diktatoornimo ku dhashay waa la soo celinaya waxa weey kuwi horo dhintay la micna noqonayaan kuwa maanta dagaalka galaya ma fahamtay waaye aniga awalan wa in laga fakira in aan dib dambe shurshur isan gur dambe aan muqdisho la keenin mid kale tan labaad oo ku darsanaya waxay tahay laan gaabiyada sanadkan 4 sano farmaajo jooga soo kacay ee maxaan ku iraadaa hawiye dabada ku dhigay ee afka ka caytamay ee waxaan ku eri sanadkan laga fadhi waayeen kuwaas madax waa in laga garaaca gaw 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 on asxaan loo sameeyin hadaan la kala adkaanin oo hawiye iyo shurshuurto joogta aysa kala adkaanin waligeed hawiye wax noqon maayo waa inuu madax ka garaaca waxa la jooga haduu cad cad yahay haduu futo madaw yahay haduu cid kasta yahayba waa in madaxa laga garaaca waayo marka uu yimaado diktator ayay futada u ruuxaan ma fahamtay waaye taasna xisaabta lagu daro farmaajana xoog ha looga saaro laakiin
وإن حسابته لغو درا نمانك أنك سياسيين تنوه عاد قاطياه ومدحوينه كله ده هكلي أي كتاقن تاي وإن لغو أن للاقارة إنو سكور جيكرين حتى هديكو صباحان شروع شورطة هديكو صباحان حتى إنو سكور جيكرين وإيا إما قبطاين عشان تبقولي أسكري أغوه الرئيسة أنقوم الكبراد الكهور قلينو هبكو دوي هستان مشاركو ذي يوحوض عن بحنو ما قبطا اي قبيل نمو قبل كورتا مركو هركو حريان او نظام مصمعينو ان فرماجو حوق لغو بحيان قبا او عيدا ملو سمعيو ان مركز كبعدنا مركز صدن سنة افرتن سنة هوي هستان او ودن كو او دغو او شباب لغا اتكادو او ودن كالكلا اتكادو او شروع شورتا نوغو هسنو المدحا لغا قراعو يا مركز كبعدي ودن كو حاسلو إن مركز كونتركت اللي لقى على الدكتور رده ده فملك الدكتور كه وإنش كونتركت اللي لقى على وإن إسبيسيني أما مرت وزير ك أما وزير كحجان وحن أهيم بأيسن كقاعدن صومالية ما فهمت أيسن ما ضحك نقولن وأي دجا مية قانن هدي مادن دجا مية قانن وحاب هدا أي صار درادن أفلجاد يعي أنا جاب حمر حكمنا أنا جاب هذا حكمنا وهدا عدن لأن الليالة أوناغو كانتاي أيا وحو كله يهدانا أناغا حكونا مركا واعينا كلمة دا سودا ماتا واما سنتا واما سنتا سيف في عمبا أوهاش أهلا ما سنتا وايا هاي وافيرنا يهديو خجرة قبيحوك وخجرة قبيحوك هويهو قاد بيوجعلي قبيحوك مركا يركان على الصوق بطير هذا وان رشع ساقه او جميير سماره وايا قبيحو كسو دو دوده وان كدو واي دمانورتا وحا سلام ايا دليلادا بيشا ويا سو قري اللاي تاسو قولي قبيحو كسو قبو تانك يو وان دللي دمان تيم ورطال قنك ايدي كلاه ليا وا عبد الرحمن احمد علي عبد الرحمن طول وايا وايا وحوي قعنتينا حرنما ايدي كور رايسا مجر تاويو وايا وايه حرمه اذن كوره يسامج وايه مالك اذ قريه قالته ديغانداد اذ waxa weeye ka saarto waxaan wada afka duuban ee farmaajo iyo baad yaasir ay hoggaaminaya labadaas ay hoggaaminayaan realityga la isku sheegay quruxda wayah deegaanadoodii waxa weeye wax ka dhacay ma jiro wayah cid la doorayo inay in lagu madho waa beesha ay raasmaal iyo ama beesha weeye wayah waxa la doonayaa beesha ku kuma dha wayah hadda uma baahna nin kasta oo siyaasi horta siyaasi waa beenaale waxa uu siyaasi yahay ama uu madaxweyne doonayo waa nin beenaala shaqo wuxuu doonayaa system kasta oo kursiga ku helay uu doonayaa way laakiin shacabiga waxa u dara in barnaamijyo rasmi ah la sameeyo iyadoo cidna wax weyn laga haybaday sasane ninka weeye muqdisho jooga iyo ka haybadeysanaya waniga maray aan buka ay beesanay wax weeye galmudugu wuxuu xukumaayo magaasigu ka haybaysay sanaya aqal waasi sekad urbaante la saano laga keenay askariga ee mushaarka la siiyo ka haybaysay sanaya aqliyadu waa weeyo aqliyadu ay shaqeyso aqliyadu arintaas arin muhiim weey waan adiga labada wiig ee soo socota bishaar ramadaan guus talaabooyin bal qaadi doona maanta waxa loo baahan yahay in gacan wax laga qabto in waxa weey isagoo suuligii ki hore ku baqtiyay kana waxa weey in isagoo bulaacad ku jira laga soo saaro isagoo qarmuun waxa weey isagoo baqtiyay qarmuun waxa weey uraya wadada lagu tuuro taamo iyo si kale oo niyo meeshan ay ku hagaagaysa ma jirto hawiyo isku tashada ninka deegaankiisa uu tashaday hawiyo idinka waan waxa weey dir eegay idinka waan ir samayay eegay idinka Soomaali kale aydaan eegin hawiyo idinku intaad shirtaan isku tashada arrinku maanta wuxuu u baahan yahay in qoriga la qaato wallahi si kale waxa weeye si kale maanta wax lagu furfuri karaa ma jirto waranuna Cabdiraxmaan Tuur baan ahay Cabdiraxmaan Tuur iyo caydiidna wixii ka dhexeeyay way noogeydeen war weynu soo wada hadlayna Cabdiraxmaan Tuur iyo caydiid u dhexeeyay way noogeydeen jiisu u taagan yahay waxba iska bedel way salaadchof soo qabay la yiri salaadchof hadii uu ku jiro waa soo qabanaya waa soo qabta salaadchof waxa rajaynayaa inuu qadku fiicnaan doono salaadchof kusoo dhawow
وعدوا يرتا وكسلاما يا إن داهرو إن أرتا ماشان وح أصو قري وحوي إن أري كان فكر كان أكان لس غروح البطن إن عك غيب قاتو وعي نيو أرتا أرتا نيو وح اللوب بهنيا أرتا نري مدو قبل هاي الكاسي وح كلا صوب لي مل وسيلي را ما قرتي وعي مركا أرتا نيو سيدا أكتي وطن كان وح كوسو دولي أرجع حسنا كوسو دوشي أرجع حسنا إن وح فلدي في الصومالي وعي وحا مانتي اوكتي ورا وحا اوكتي مانتي وحا وضنك غدعا يا وي وحا مقدشة كالسعودة وي وحا قاسدتا هادا مدوك هادا مانتي كتيرا او حالا داس قدا بيسي نول يو وحا وي ميلا بضنا وحا وي وسول هاستاق اللقوبي او ارقي حسيك سودوشي وي مركا وحا للربا مدان وحا وي هالكان كتيرتي اي هوي ورئنا كعلان وي انا اوقاتان وحا وي قلبيقين انو شقيان ربا ومدان مانتي وضن كان دورشة كمسعودة نين كان وحا وي ديكتاتوركا ee filo Soomaaliya fadhiya ee argagixisada ee dadka leenahaya waxa uu maanta qorsheynaya anuu nin wax badan ugu baaray oo wax weey askariya inuu waxa weey uu qorsheynayo inuu maalin walba dhahay Afganbiga ku qabsan doona wadanka way wuxuu u joogaa inuu Afganbiga ku qabsado inuu dalka wax weey qalaas galiyo maanta waxa weey ninka farmaajo uma socdo wax kale inuu dalka qalaas galiyo waxa uu u sheegay dadka waxa weey walaalahaa ee uu inay dagaal u kacaan inay diyaar garoobaan diyaar baanahay waxaan diyaar u nahay waxa weey cadawga argagixisada ee dalkeena ku soo duulay ee filada fadhiya ee shacabkii dhameeyay ee waxa weey ummada waxa weey gaag baa ka dhigay inay ka dulqaadaan diyaar baa u nahay inay nagu jirto dadka Soomaaliyeed ee shacabka ee dhalinyarada meel walba ay joogtaan waxaan leeyahay onimay ka dagaal gala dagaal baa maanta waxa weey waajib ah dagaal galanayo ninkii waxa weey maanta mas gurigiisa ku haysta oo yiraa sariir baa seexanaya maskas biri asagu qarin doona magar way masba meesha ku jira masba filada fadhiya masba waxa weey ummada waxa weey rabaa inay waxa weey dadka gooye hal istaagaan leena anagu la diyaar baan jid horan taagina ma garad argagixisada iyo argagixisgalgal ma la dagaalami doona laba shabab way laba shabab saad jofa mastay tali soo qabaalay tali meesha ku jira soo qabo hadii uu ku jiro asagana waa soo gelinaya qadka aan fiiriyo hadii uu ku jiro waa kana uu ku jira way yahay soo dhawow aday maqleys tay soo dhawow taliye soo dhawow aday maqleys aad uu weynaa aday weynaa daahro waa si toos ah way maqashaa soo aan si fiican baan ku maqlaa ha aad uu roog salaamaya salaam kadib waxa la leeyahay horta mid baa idinku bishaareynaya oo ah farmaajo horta inuu soo laato arintan aan soo laabashada iyo baleenkan horta la soo xiraan leeyahay Soomaali weynay ilaahay du kuro iyo farmaajo horta waa baxaya ama dirra ku tago ama waxa weeye sidaan sharciga oo tartiibta oo hadda uu yahay ku wadan ha ku bax laakiin mid aan hubaa anigu waxa tamaanta aad ii sheegay oo aan leeyahay laga baqay ninkaasi waa tagay ma ka horbo bana dilaya dadkii walaynaya garoonka weeraraya gabdhahayna oo dilaya kuwi kale oo aftub ku haysta hawiyo hadda mir kale ee xukunka doonaya madaxweynimada maxaa u yaala hadii igraanta hel maqantahay hadii ilmihi ertay ku maqan yihiin wax ninkaani hata kama aha inuu taga maaha ninkaan ilaa la xisaabtamo wey ninkaan dad buu leeyahay ninka soo ku tagaya maya xisaab ninka keena markuu xirka ka dhaco waa la xiraya waxa weeye halkaa kama duulay waana lala xisaabtamaya taasi wacadda weyna waxaan leeyahay weli maad rayaal isu tashto wadirinimadan iyo baleenkan iyo waxa weeye shacabnimadan iyo intan awoowey waxa weeye ilaahay du qoro yahay ninka looran jiray cabdullaahi ciise markuu kasoo degay muqdisho dhinkad way banaanbaxayeen soomaalidani dhinkad booto qaatu qureeyey markaas istoosiyeen haddana ulba lagu toosinayay calaacalkan iyo jabaqdan inta iska ilaalisaan waxaa la yahay argagixisadan iyo ururufkan inta dalkiini iyo maaragta dadkiini dhex yimid waxa weeye canshuurti noconaya iska qabto oo iska dhaxsaar oo runta u sheega dadkana idinkaasu keenaya laakiin wadarinimadan idinka keliya la idinkugu dhaantaynayo waxaa la yahay iska gaara waxa weeye maanta hadda aad bajeel agteed dulkii galmudugu maanta oo Arsenal laga ilaalin jiray shabaab maanta waa joogaan bajeele ka dagaalamaya Yugosilia gaarkacyo caloosheeda maanta taagan yihiin waxaas waxa keenaya waxa weeye waa dadkiina kuwa idinkii ku dhaxnool oo shaarka hawiye xiran oo idinku qaraabanaya baa jooga ayaga maana idiin soo wadaya dadki waxaasoo kale caada qaataha oo aanad garacdaan oo madaxa ka garacdaan kuwa kale oo idiin soo dirsadaan aad ka qabataan awuu isidgacmay wuxuu yidhi calanka waa loo hardamayaa hawiyeya u maqan halkii way maraysaa maanta oo ka dagaalamayay waxa weeye 40 sano ka hor taliye ka waran dadkan waxaan haddaan naga deysaan ka waran hawiyow haddaan iska deyno waxa Soomaalnimadan iyo waxaan aad ku aad ilmihii looga dhamaadeen
ee dhulkeena aan ka shaqeyno horumarkiisa iyo nabadgelyadiisa iyo barwaaqadiisa iyo ganacsigiisa iyo dalxiiskiisa iyo inaan qawaarijtii argagixisada iyo cadowga iyo sharashuurta mataqaanaa haddaan iska hagaajina ka war ul haweeye marka hore waa la samayn kara sida ugu fudud wey waxa wey dhulka maanta meesha ugu kheyraadka badan ugu istaraatiijisan baa degan tahay Soomaaliya oo dhacdaa kala bar degan doollo ilaa iyo waxa wey curifka gudmudug baa degantii intaasoo dhul inta isu xorataan maanta Soomaali saas calanka ugu taagan kartaan sida Cabdullaahi Xasan inta dhinkad yar qaadataan baa ulayn kartaan Soomaalilanna waxa wey isu keeni kartaan shidaalkiinana qodan kartaan isuna tashan kartaan laakiin intaaba uma jeedaan ilaahay baa fooriyo waxa wey tawfiqdi waa ka hadlo ma garanayaa run meel looga dhigin yahay waxaan waa sixir sixirka waa laga baxayaa hadii la qoran akhristeen ee bisha ramadaanka aan ku cibaadaysano farmaajo iyo sharashuurta la socota iyo sangurta la socota ha lagu cibaadaysto bisha ramadaanka ha salaamullah uurna qadkeedii uu wareegsanayaa laakiin fiican doona waa yahay nuur haye salaam aleykum daahir seetayn wa aleykum salaam doonta hore u gal dooda waxa waaye wax fiican waaye maasha allah dadkeena aad dhiirigelinaysaa dadkeena haweeyi waxa waaye inay kacaan ee iska qabtaan dadkan sharashuurta ah ninkan kaligii taliska ah ma fahantay waaye shalay adeerkiisa waa bursane maantana inaan bursano waaye oo filada aan ka saarno wadankeena waxa waaye al-shabaab kale ma jirto asaga al-shabaab ku ah shacabkeena wuu dhameeyey ilmaheena wuu dhameeyey naagihii wuu dhameeyey hablihii dadkii oo dhan wuu dhameeyey qof walba waxa waaye maxkamad lama soo saarayo lama weydiinayo waxaa rab laheen in la xukumo oo dadka asagu ku maqan intuu waddanku xukumayay dadka oo dilay in lala xisaabtamo ha micnaha hawiyu waxay leeyihiin ninka ha naga baxo ninka haddau ku laayo ku dilo iska baxo maxaadana kugu jirto maalin kasta cabdullaahi yuusuf wuu iska cararay ilmihii elatare oo u waday oo ciidanka ahay oo ha islaamanka wada ooynaayo maamooyinkooda ooynaayeen xaqooda in loo soo dhiciyo gabdhaha la weesan yahay xaqooda in loo soo dhiciyo hadda gabadha ugu dambeysa taraad la qarxinayay waxaasoo dhan waa ka wada gubanaynaa fillada waa inay farii noqotaa ay xurnimo heshaa waxaan leeyahay shicibka soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed khaasatan haweeye dadkeenaan muqdisho waa ana anaga xukunnaa xukunku anaga idaa ahayn in la saaro maa dadkan maya haddaa hawiyata waxa soomaalinimada ka raadinaysa maalinkasta lagu guleeda ku dilaayo maxay taha waxaan ka raadinaysa lama jooga xilligii aan tashan lahayn dhulkeena gool lahayn deegaankeena bdayn lahayn albaabada soo xiri lahayn markaa annaga isnabadeen kadib soomaali la hadli lahayn lama joogo maalinkastaba soomaalinima u dhimanaysa noomoordanba soomaalinimo waxa waa hawiye inuu kaco oo waddankiisa xureysto fillada inuu xureysto inuu iska saaro waay faqashta wiilka maanta ku dhimanaya wasiin waa hawiye kan ku dhimaya dhusmare waa hawiye kan shabeellada hoos jooga waa hawiye kan matalaan beled xaawad jooga waa hawiye kan muqsal ugu qarxinay waa hawiye kan jowhar jooga waa hawiye kuwa beledweyn ugu lahay waa hawiye qofaan hawiyen kuma dhinto wixii faa'iidaana dad kale adhuuqo oan hawiye ahayn marka hawiye ma dad bay u shaqeeyaan maya jiirtaa ka soo kacaan hawiye indhaha ha furtaan hawiye waxa waaye daraatad markii uu ku darsanayay waa aragtay sida loogu kacay oo maxaa lahay sheekh qaran badbaadin qaran ay dhacday haddana waxa waaye ma aqaan adeerkay calimahdi asagoo qabri ugu jiraa asagaa sumeeyey waxa waaye anaga wuuna dilay adeerkeen calimahdi wuu dilay dadkii gabdhihii wuu dilay qof uu dhaafo male farmaajo waxa waaye noo moor dambe daarood inuu noo taliya anaga noo moor dambe hawiye inay daarood dambe uu usoo sharaxno xukunkaas ma ka ogolaaneyno haddaba waxaa la doonayaa gudaha inuu kacdoon ka bilowdo bisha ramadaan waxaa la doonayaa haddana nin kaloo saciid cabdullaahi daliil ay faqashti noo soo wadaan iyo sharashuurti waxaa la doonayaa hawiye isku tashi inay gaaraan maya sharashuur dambo heertolkee hawiye maqal ma jiraa sharashuur dambo ma rabno waa nin hawiye inuu noo koraa kursiga anaga keliya aan qaybsanaa anaga keliya meesha waxa u badan oo ku dhimanaya waa anaga sharashuur hal nin iyo laba nin oo hunuf aan ma dooneyna in noola keeno hunuf waay dadka daahir cali sokor allah kaa dhigo waxaawaa shaqo fiicanaa wadaa nin maasha allah mas-uulaa tahay kabtan waxaawaa waa ku wadanaa anaga hawiyaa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 a
ninka magaca Soomaaliland wata Rashid Saaqa soo qabanaya suuq isagana laba kelmo uga yiraahdo meesha
bal asagana aan fiiriyo fikirka uu qabo iyo wuxuu nagu siyaadinay. Soo dhawow Saki. War daayro marka hore waa dhowahay, aad baan u salaamay adiga iyo inta dhammaan qolka ku jirta, gaar ahaan beesha haweeye. Waaye salaamullah. War ninkan kula hadlaya horta waa Axmed Maxamed Maxamed Silaayo. Waaye nin raasira, waa nin aadan madooba ah ama habar jeclaa? Waa nin Maxamed ah, waa nin maxaada bukor ama habar jeclaa meesha. Waaye waa fahmay. Niyo waxaan rabaa inaan hal talo ku darsado oo aan halkan baaq uga diro dhalinyarta haweeye. Waaye adduunka wax wax bedelaa waa dhalinyarta ee saameynta leh. Waaye maanta beesha haweeye haddaad tihiin, dhalinyartiina cid idiga warrami mayso dhibaatada ay idigu hayso argagixisad. Waaye argagixisadiina waxay idii fadhidaa fiila Soomaaliya xaqiiqda markaad doonaysaan. Waaye waniyow isu tagabaan anigu idi leeyahay wadatashta argagixisada meel uga soo wada jeesta, debeshan daaruudna weyn wada naqaanaayo, de ilaa cadaabaha la jiirsiiyo haddii meel ku yar fadhiistaan kama tegi yaqaanaan. Dimuqraadiyad kama shaqaysa agtooda? No, aad iyo aad u weyn. Waxaa kaaga daran faanka iyo cayda balay ku qaban belo. Shalayna qaar baad suuliyo ku dhex dhintay, maantana kan suuli ku dhex dila la xisaabtama, xilkana ka qaada lana xisaabtama, maxkamad in lasoo taago oo aad meel soo tagtan oo waxii dhammaan dhibaatadii idigu sameeyey aad kala xisaabtataan baad xaq u leedihiin. Warnaga fadhiga ka kacabaa idin leeyahay, ha ku daawanina sidan, ha isku daawanina, wey idigu gubeednimo iyo taariikh madow haweeye run markaad doonaysaan. Waayahay Saki, waa mahadsan tahay. Waana hiilkaas habar jeclo, hiil laga waayey cid laga helayo male, hiilkaasna abaal baan kaga haynaa. Wasii soconaysaa dooda dadweynaha soo qabanaya taageerayaashayda TikTok-ga, waxaan ku jiraa weekly topka, waxaan ku jiraa 154. Waxaan doonayaa hoos inaad keentaan ilaa caawa san toban u gaaro. Saa darteed giftiyo badan masha igu dhifta, si baasha ay hoos igu socoto oo aan u galo ringi fiican, aan u galo dadka xigaan soo qabanaya hoos ii wada, si aan u galo mataqaanaa toob fiican markasta aan u ahaado toban ugu jiro qaaradda Yurub. Waayahay qofka xiga ayaan raadinayaa oon soo qabanayaa. Abwaana Diyaane Xuseen u jeedaa oo meesha soo fuushay. Abwaana Diyaane Xuseen ayaan soo qabanayaa oo aad u muhiima oo ah gabar Halyeeya. Waa maasantii 151 ayaad imarnaysaan iminka ee tobanka ku socda. Waa lagu maqlaa xoogaa codkaaga, waxba ka qarraacle, ku soco dooda. Haye, ku soco, ku soco, ku soo dhawow. Hadda okay wey, ku soco. Waayay, dib u soo qabso, qofkaasi hadla, dib u soo qabso. Qof kale ayaan soo saarayaa, dib u soo qabso. Saabir baan soo saarayaa intay soo qabsanayso. Speaker bay ka hadlaysay, speaker ka hadlin Diyaano. Waayay, Saabir baa si waxaynaya. Gaar waxu salaamay. Ii wada baalka top, ii geeyay weekly topka, ii geeyay meel wanaagsan. Waayahay daayr waa ku salaamay. Ortshaan u dhiirigelinaysa waa kuu jeedaa. Marka dadkan in loo celiyo faqashta waa 1991 la soo xasuusiyo, hal la xaaqo madaxa laga wada jaro, taasna waa qabaan. Arrintaasi waxaa samayn kara dhalinyarada haweeye. Oday aad ku tashataa kuma joogo, ganacsada aad ku tashaa kuma joogo. Isku tashi dhalinyaro inta la gaaro inaan horkacna weeye, waa inaan anagu waxa doorasho wax anaga ma qosayso dhul haweeye xaduudihiisa inaan soo xirna weeye, sida anigaa tahay weeye. Sax waaye, hala wada qaato faqashta, hala wada saaro farmaajo sosiyaad baraafweynaysoo mashquusha ugu dhinta isagana mashquusha ha ku dhinto, hala jiido haweeyow kaca farmaajo jiida ilaa dhashee faqashtu dhasho. Dan iyo falxuun badanna waa loo soo wadaa. Haa, dani dee dan ma imaanaya haddaan muqso kama diyaarino kacdoonka oo ciidamada aan diyaarsanno. Dee qof dambe oo ciddaasa oo sharashuura oo kursi nagu dila oo xil aan u dhiiba nagu dila inuu xamar yimaa hadday dhacdo, waa hawiye iyo damiir xumays, taas dhici mayso. Sida taasaana been ahayn, hawiye waa haysanaa, dhaqaalena waa haysanaa, dadna waa haysanaa. Dad dadka ugu geystana Ilaahay naga dhaliyay. Faqashtan iyo ilkanyartaan hal mar hal la qabto, hal la meed garaaco.
شعبكي أرقاك يحس يا الحالة وبهاب تاري وما أنت الشباب يا أسكهر كان لك لا أقول دولة دي لوهيك ماذا يودهانك يا كميدة أمانك كوة نوه إلى هالشا يا كميدة أرضي دينا يلها يا يوه أبا يا هاشدي لي يسير ترتيريني وداها ولا وداركا هوية واهر صدور أملاقاتكا وروحان انتا قيلين داهر وفر سنة اويني هوية انو كعمر و ديكري واكعيا واكعيا هوية هرنا اوكعي واويت انان ايدك انان قابلنا فرماجو مانتنا او مدحتو دحي سعيدا انو ساريه واكتاي واحد لمن واحد هوية شعب كونك انو وضياشينا oo aan garbaashno oo arunta u sheegno dhalinyaradu diyaar garowdo maanta farmaajo naf lama joogo beenku ma sheegay xafiiska raisul wasaaraha iyo xafiiskiisa oo iska soo horjeeda bekaamiya loo saaray waa gudaha fiilada Soomaaliya meesha ku jirno maal aan yajibna ma joogno diyaaro gabdhaha wiyow waxaan leeyahay gabdhaha wiyow halka xaboon ku baana waxa weeye qofkeena wax galka ah ma taageerno waxaan rabaa inaan soo wada qortaan diyaara Xuseen fiifa inaan soo wada qortaan waxaan rabaa diyaare inaad daba joogtaan waxaan rabaa in la dhiirigeliyo waa qofkiina boqorad baad ka dhigi kartaan boqor baad ka dhigi kartaan hawiyo qofkiina كصباحا وهاجبكو هدان كسوغاهايا ورقيسيال كرتيلا شعاهاب كان هدوهو مكوعو كوماندوسيو كرنيهيل ياشتواها كوفيلا كوريوس كوهنترو هولو قلبيغا كديلا كأرصدا كافيرين تو إندها كريدا كيمها وقلوه كيز والبابا كقوبة كرامة الله كقاهد ياشان هقا كروادة ورواد النيو ملا الدارين لما الدارين أنا وحانه باقا قولوا وين بانقارني وحير بان نوري من ما انتنا مرشنكي قلمودك يقارقارك وشقين ايي وحو مريا سدت يلا بحل لبان وصوري دينا شبابنا والاسكو حرين دونا حمر يدول هوينا والحرين ايا baashu waxa weeye halgan aan loo dhiman oo aan dhaqaal loo beelin ma shaqeeyaa la hawiye diigina ushuba naftiina u hura maskaxdina u daariya waxa weeye anigu dabeecadaha leh waxa kamida markaan hawl bilaabo ilaa aan ku guuleysto kama niyajab yaad imatana waa wax la yaqaano in shaqada aad bilowday aad martaqaana ku guuleysato aad ka jaba gaarto awoodaas jaabisana waa wax la yaqaano waxa weeye maanta daayr waxa jira kuweydiina day en ma samee wa samee karnaa sidii badbaado karnaa oo kicinay ma isku dhaarsanaa inaan shacabka kicino war anaga xasan sheekh waxba nooma hayo abdirama cabshukur waxba nooma hayo sheekh sharif waxba nooma hayo sababtoo ah kursiga farmaajo rabaan intaas ka dhawna siyaasiga aan taageerna ka islaano waa fiican yahay madaxweynnimo aan la doono laakiin badbaadada dalkeena ku mahirna nin kursiga farmaajo u socdo ما كفكرايو ما كدباري كرنا ددكاس ما مر مرات كرنا هوغاميه شعب كان ديق بهايا ديق بهو لجوجي وا مي مروان واي وراسه كرنا فيري وحبا كاغه مخيره اولي نين خيل ربا ان خول ربا وحبا كاغه مخيره واد فيريساي اكران ته لقفك هادلي ماله وبدكي يرتي رو قاد ادك هادليس ماله ددكي لايه غودي علمن علي احمد اي كمت ادك هادليس ماله غودي بينها مانكي رساله شيغا raisul wasaaraha noo ah waxa noo hayn ku murashinta waxa noo hayn koraga lacagta laha waxa noo hayn waxa raba kacdoon shacab in la abaabulo in waxa rabnaa ciidamada anaga aan diyaarno
مشاهدة كل أم بحلوانا أودنا وأودنا لكن ما لسمينا وان واسمينا واسمينا مرلبات هي عباب الآن المقلين علي آل المقلين متقعنا قف دمبي أنا دقي سنين أو أه وحرمني إني هرقلان أودنا عموجنه إن أنا سياسي الوحرين وضي دقميت على القتال الوحرين وحوي وإن موجنا تاس ما يسالك هوية وهوغا يوهو وحلاك ميا ورين هورين بيوهو وبتين محانا هيلي الدنيا زور ومر بي قرت سيدا لهو أولا كالا هير سري دادان هلي هوية ولي هردا هيا الله هذا الحياة أرقي أهل عكنه البلا هذا الحياة ألي أي أديس الله يا ريو همين أوي أو أنا واحد على مفيري من أشد الله تلا ما تقال أبي مش نتوقع ما يلقو تلا إيه البارك على خرجي سد أو إيه العطاء لوكين ماشي دعوة عباور لو دياري قوات تأسيد لو دلا نلوه دلا لكن ما هو أوي وحباد مغلد دونتا وركاسي ورباك الدبايد دونا أرين جاربك كاتا أغنى أرين تصدق بوكل جيريد اللي علي وهم باحيق الدونتا ما فهمتي وعوي هالحبو وإنو قفك هويها هاي هدو تاقيري هديك لبا أنقاذنا قوان قوان كاسو حويها هاي إنان مالكو استعني تحسين نقولي حنونك إلا وداقو إيو إن رجل اسكئليو إن إدكستون صورت الاسكئليو ee dulka hawiye inanta Soomaalnimada wax ka sheekeyeen xaq iska dhigtaan dul hawiye aan nabadeyno ilmaheena iyo dadkeenana ee nolol fiican ay helaan ta tan muhiimadda ku taas wey waxa kala washeeko for boy defend fatu ahala wa miska sabir leen kaliyan maxaa lagu koobe maxaa la la haynaya maalini yo habeen mahay meel quraamada fiicdu dhacda هدي ما جا قرا لا لا هينا متا ونا مسيبا مهشتا هل متا ونا أوينكو مريها تور وتلكار متالا وجني وهلا مرا هاي متا ونا ما خاملا يهلا مغتي شو سلو متالو شعبك مرانا هيا وايني مسؤول هلان مقدشة مسكة جوغا وايني ملحلة قدفتا وروا معانا هيا هيا دلك هرمتال وحانا سدع سنقار أدري يعني هذا شيء وعاوي هلقا قاسوك اللي سوء مرد الواقيت كان حتى بلابينا ونمرد إليا وكسلامي ديانا نتكلم على ديانا قبلها هوية يولش هوية قبلها أبوانا دا انت هلقا كجفتي qofkii nawaala sharfa wala weynaya waxa la aqoonin waxa weeye oo idin ka maqan qofkii nahalyeyga ah ee hormuudka ah ee codkarka ah ee wax bedeli kara wala taageera markii daaqadaha saarantahay giftiyada ku shuba soo qoro magacyadeeda ee u halgama dadkiina wax tara qofkiina boqorad ka dhiga gabadhiina boqorad ka dhiga wiilkiina boqor ka dhiga halkan ka halka ka soo bilowdo ها